أضوض يلا مر كل يا برامج كني بحا حصلات تطبات كسته هالجر برامج كتطبات كانوا حن كقاضي دي الناس لما كانوا كوي قلنا در در كحوجنا الدنيا إيه صدا هاي الصومالي إيه سكبان باني كرتو سياسة هاي استيدن يهردن كود حي قودها قرهن كود على الإسلام ك الصومالي أبو حاكد عيد دور شو سوين لوج رسوق يجي مدبضان تصو بشي ما يشني يتون كذي كقب صان تاي قودها مجال هذا مقدسه دور شو سي العدالة لو قدر تما يهلك هسي كد عضي استمر كان الصومالي أبو حاي كود حجرتين مرحلة دوا وين أيضا عدالك عالم إسلامي أي كيين عدالك إس كود حدلا استمر كان السياسة ده iyaga ka dhaxaysa ama xurgufta u dhaxaysa dhaxkeena dalalka kale dalal waaweyn oo arbeed kuwa kale oo markaa si dhaqaalaha dhinaca dhaqaalaha ka jeeb weyn iyo kuwa kale oo islaam ah ayaa xurguf waaweyn iyo waliba siyaasada gurcan kale leh tusaale ahaan dalka masar oo ka mid ah dalalka dhinaca xoogga military markay noqoto carabta ugu tirtay drone ayaa waxa uu qabaa aragtiyo siyaasadeed oo keeni kara kuwa halistooda leh taas oo cilaaqad dhow u leeyahay dalalka qaarkood gaar ahaan dalka isku tagay imaaraadka carabta halka kuwa kale geeska isku feera salaahan labada dal ee loo arko inay yihiin inay fiid hore kaga jireen ciidamada ugu awooda badan dalalka caalamiga islaami ahna kuwa military ahaan ugu ballaaran siyaasad ahaanna saameyntooda leh ee masar iyo turkiya isku sanbanaana masar waxa ay in badan doonaysay inay cilaaqaad wanaagsan la sameysato soomaaliya gaar ahaan dawladdeeda ugu yaraana ay sabada dhigato qaybo ka mid ah dalkaasi salgina ay ka sameysato goob cayiman arintaas waxa loo arkay inay laba siyaabood labadaba ay arintaas u raadinayso waa koobada inay raadinayso meel ay xariyaha ka qabato isla markaana ay jalaafooyin uga dhigto Ethiopia ama ugu yaraan ay ka handado ayagoo Ethiopia ay qir iyo qir iskaga yihiin mowduuca ku aadan biyoxireenka weyn ee webiga Nile-ka kaasoo Ethiopia ay ku bixisay balaayiin doolar sida iyadoo ay sheegayso kolkaan ay uga goleedahay inay koronto dabiici ah oo aad u qiimo jaban ay dadkeeda iyo shucubteeda uga dhaliso Masar intaas waxay u aragtaa arrin halis ku ah iyada waxay u aragtaa mid abniga qaranka ee dalkeeda dhanka ah waayo masar 190 ku dhawaad waxay ku tirsan tahay biyaha webiga niilka ka soo dhaca kuwaasoo intooda badan ka soo haya ama kana soo markaasi butaaca dhinaca buraleyda dalkaas Ethiopia waxay u arkaan in Ethiopia jidka u fadhiisatay biyahaasi dhowr jeer ayay masar waxa ay ka digtay arrintaas inay keeni karto cawaaqib xumo golaha amniga qaranka midoobay ayay mar dhex geysay isla markaana arrinta waxa ku garayashay Ethiopia taa waxaa sii dheereed in Mareykanku mar dhexdhexaadiyay kolkii madaxweynihii hore ee kakna ee dalka Mareykanka Donald Trump uu joogay kaasoo Trump uu u janjeersaday dhinaca Masar maadaama Masar ay kala shaqeynaysay hindisayaashiisii iyo howlihii uu ku ribay inuu carabta iyo Israa'iil isku daro haddaba arrimahaasi haddeer usiiwada ayay u taagan yihiin isla markaana Masar iyo Ethiopia sidooda ayay isugu qorinayaan Masar waxay damacday inay si weyn u isticmaasho Suudaan hase yeeshee dadka Suudaan ayaa ka soo horjeestay militariga talada ku qabtay dalkaasi xoogga waxayna taasi keentay inay iska da Masar inay wax tarto ciidanka militariga ee waddanka qabsaday Suudaan ayagii xalli kari waayeen duruufaha siyaasadeed ee gudaha kaga furmay taa waxaa hadaba sii dheer tartan dhinaca markaasi mabaadi'da iyo fakarka oo isku hayaan dalalka Turkiga iyo Masar Masar iyo Turkigu waxyaalaha ugu weyn isku hayaan waxa weeye madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo ikhwaano muslimiina iyo Masar oo ikhwaano muslimiinkii wax laga dhigay cagta la mariyay wax la xiray iyo wax dalka ka cararay iyo wax argagixisa loo aqoonsaday iyo kuwa la dilay taasina waxay keentay in meesha kaliya ay sabada dhigteen kana heleen meel ay kaga gambadaan dagaalka xiro-xiraha iyo cadaawadda ka kan uga imaanaysa jananka waddankaasi la iliya Masar jaran Cabdifataax Sisi dalka Turkiga Turkiga ayay ku gambadaan isla markaana ka heleen gabaad siyaasadeed waxayna halkaasii uga gambanayaan xariga dilka iyo jirdilka kale ee kaga dhici kara dalkoodii hooyo oo ay mar madaxweyne ka noqdeen beddelkana dawladda dalka si Turkiga waxay cilaaqaad aad u wanaagsan heer Israa'iil la lahayd Soomaaliya cilaaqaadka Soomaaliya iyo Turkiga waa mid soo bilowday ku dhawaad 12 sano oo laga joogo madaxweynihii dalka Soomaaliya Mudane Shariif Sheikh Axmed ayaa ahaa madaxweynaha arintaasi soo ITTBA isla markaana waqtigiisa qabsantay laakiin arrimuhu waxay isbedeleen xilliga madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Farmaajo waayo waxaa aad iyo aad u sii xididaystay cilaaqaadka labada dal dalka Turkigu waxay tababar u fidiyeen ciidamada qalabka sida dalka Soomaaliya ku dhawaad 20,000 oo askari oo ciidanka cutubka gorgor loo yaqaan lagu dhaato ee dalka Soomaaliya ayay tababar xoogan siiyeen waxay sidoo kale keeneen mashaariicdii ugu badnayd abid iyadoo sidoo kalena ay fureen qaar ka mid ah iskuuladooda isbitaallo iyo kuwa kale inkastoo Turkidu aysan dal la'aan halkaas u joogin oo iyagu bay dalka Soomaaliya faa'iidadeed ay ku qabaan walow ay dhinaca kalena caawimada aysan ka bandhayn ay Soomaalida caawinayaan haddana taasi waxay ka xanaajisay Masar Masar waxa ay u muuqatay dal mar walba doonayay in Turkiga meesha laga fogeeyo maadaama ay u arkaan inuu danahooda ka soo horjeedo gaar ahaan ikhwaano muslimiin inay cilaaqaad wanaagsan leeyihiin arrintaas waxay u muuqataa in isbeddel ka dhacay dhinaca siyaasadda
dad badan waxay sheegayaan in taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka ee dalka Soomaaliya mahad salaad maxamed uu calaaqad wanaagsan la leeyahay masar. Taasi waxay ka sabtay baa la leeyahay in ra'iisul wasaaraha dalkaasi masar loo soo diray caleeman saar ka mid ah xubnaha Soomaaliya xasan sheekh maxamuud, kaasoo uu kasoo qayb galay. Sidoo kale waxaa la sheegay in saraakiil sarsare oo heerka dhinaca marka ay noqoto nabadgelyada iyo warwareynta ay masar ay keentay gudaha qaar ka mid ah dadka kasoo warramaya Muqdisho waxay aaminsan yihiin in diyaaraddii ra'iisul wasaare Mustafa Madloumi ay la socdeen saraakiil loogu talagalay inay Muqdisho ku haran, waana kuwa la aaminsan yahay inay basaaseen xaruntii ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya lagu tababarayay ee Turkism ee duleedka magaalada Muqdisho dhinaca galbeed ku taalla. Wararku waxay sheegay in halkaasi qalab aad iyo aad u soo nuugaya wararka, sidoo kalena soo jiidaya oo codlalis oo kale ay ku xidheen agagaarka daarta iyo weliba derbiga dheer ee xeebta jasiire aan inta badan ka fogeyn. Si kastaba ha noqotee, waxay arrintaasi keentay in labada dal mar kale tartankooda halkaas uu ka furmo. Taa waxaa sii dheer iyada oo dowladda isku taga Imaaraadka Carabta iyaduna ay dhexda taagan tahay. Imaaraadka Carabta wuxuu u arkaa inuu ka guuleystay, waxay u arkaan xukuumad ay isfahmi waaye. Dhowr jeerna waxaa la arkay iyagoo kasoo muuqday kulamo. Safiirkooda ayaa waxaa uu la sameeyey kulamo aan loo kala kicin dhammaan madaxda dalka, oo ay ku jiraan inta badan guddoomiyaasha iyo wax ka guddoomiyaasha baarlamaanka labada aqalba, iyada oo intooda badan marka laga reebo mid ama hal aan la kulmin, iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu doortay inuu goobta ugu horreysa uu booqday in halkaasi noqoto. Haddaba iyadoo intaas oo dhan ay jiraan, madaxweynaha Soomaaliya waxaa isagana dul hogeynaysa sidii uu isugu wadi lahaa dhowr arrimood. Masar marka laga yimaadayo Turkiga oo cududooda siyaasadeed laga yaabo iyo tooda markaas halgan inay ku loolansiiyaan gudaha dalka Soomaaliya, waxay taas u baahan tahay farshaxan iyo badbaado. Oo waxaana la aaminsan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khibrad u leh dowladnimada maanta, mucaaradnimana sidoo kalena soo maray 4 sannadood iyo jarjar uu dalka xukumayay 5 sannadood oo mucaarad ahaa, iyo maanta oo mar kale loo cogay inuu 4 sannadood oo dalka hogaamiyo, waxaa loo arki karaa qofkii ugu khibradda badnaa lahaa ee dalka madaxweyne ka noqon lahaa. Waxaana la aaminsan yahay in surmaseegta kasta oo ka dhacda ay ka noqonayso kasmo iyo weliba olakac, laakiinse dad badan kuma cafi karaan arrintaasi. Waxaana dad badan sidoo kale aaminsan yihiin inaysan madaxweynuhu haysan ka marnayn xeeladaysiga iyo siyaasadda loo baahan yahay in la isku wado. Sida kaliya arrintaasi lagu banbaani karana waxay dad badan u arkaan inay tahay inay Soomaaliya mar walba dalalka waaweyn caalami islaami u sheegto inaysan doonayn inay ku lug yeelato ayaga nactooyadooda iyo weliba khilaafkooda, waayo Soomaaliya waa dal miskiina soona kabanaya, dowlad burburtay oo soo kacaysa, dad kufay oo isku dayay in ay fadhiga ay ka kacaan, iyo weliba dhibaatooyin xoogan oo kale oo waddanka. Sida daraaddeedna hadalka kaliya Soomaalida u furan waxa weeye adigana waa kuu baahan, adigana waa kuu baahan, waxaad isku haysaanna dabcan idinku inaad dib u liqdaan ama meel kale aad kula bardootantaan ayaa mudan. Taa waxaa sii dheer iyadoo qadarna ay ka shakisan tahay cilaaqaadka sii xoogaysanaya ee isku taga Imaaraadka Carabta. Inkastoo qadar ay leeyihiin qaar ka mid ah wadamadii carabeed ee iyagu xiriirka u gooyay, laakiin laba ka mid ah weli waa isku qir iyo qir, waana Baxrayn iyo isku taga Imaaraadka Carabta. Labadaasi dalba dana gaara ayay kala yihiin qadar. Ugu yaraan dalka isku taga Imaaraadka Carabta waxa uu doonayaa in uu la qaybsado qadar koobka dunida ee ka dhici doona dabayaaqada sanadkan magaalada Dowxa, waxayna leeyihiin waa in aad annaga qayb naga siisaan, halka Baxraynna iyadu ay tuhmayso inay qadar mar lahaa jirtay gaar ahaan ay xukumi jireen. Sida daraaddeedna waxay ka rabaan arrimo badan oo ay ka mid tahay inay shidaalka wax ka siiyaan. Arrimahaasi maaha kuwo Soomaaliya dhexdeeda lagu xalli karo, laakiinse waa kuwo Soomaaliya dhexdeeda la iskula dili karo, waana taata u baahan fahamka dalalkan waxay isku hayaan iyo kala taggooda iyo weliba kala googooyntoodii markii horeysay Ingiriiska. Wax kasta oo dhibaato ah oo maanta dunida u dhexeeya khilaafaadada oo dhan markaad baaritaan ku samaysana, waxaad ogaanaysaa inay tahay eel oo dhigay gumaysta gamray oo dalalkii iyo dadkii isku midka ahaa intuu kala googooyay kadibna qabiil qabiil u kala furfuray, dabadeedna hadhowta u kala baxay, taasoo keenaysa in khilaafkooda abdi u dhammaa waayo. Isku soo wada tuutub Soomaaliya marakan waxa ay marasa heer aad u fiican marka loo eego dhinaca diblomaasiyadda. Talaabooyinka ugu dambeeyay madaxweynaha Soomaaliya uu sameeyey kamid ahayd inuu u gambiyey shirki IGAD ee dalka Kenya ay doonaysa inay madaxweynaha ugu hoosgeliso arrimo heshiiseed, waxaa loo arki karayay mid kale oo muujinaysa in madaxweynaha Soomaaliya uu fahansan yahay meesha ay dabeysha siyaasadeed iyo weliba xasaradda adduunka u socoto, waxaana sidoo kale rumaysan yahay inuu heli karo farshaxan heer sare ah oo ku aadan sida uu isuga banbaani karo miyaweynta dalalka caalamiga islaamiga iyagu ishaya. Laakiin dad badan waxay shaki ka qabaan rag badan oo ku xeeran in ay madaxweynaha tala xunsiin karaan, kuwaasoo mar walba looga digayo inuusan madaxweynuhu ku kadsoomin aqoon dheerna u yeesho, sidoo kalena hangool fararo iskaga qabto markay noqoto arrimaha masiiriga ah ee waddanka, siyaasaddiisa, arrimaha dibadda iyo tiisa arrimaha gudaha. Amaan Allah.